dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena ayaynaanu kala hadimiyo dibatiyo gajiyo haraad baana hareerayaale dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena ayaynaanu kala الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله maanta waxaanu soo booqday hay-adda magaceeda la yiraahdo sajad qar allaha siiyo waxay noogu yimaadeen beertii qudaarta ay noogu yimaadeen aniga waxaan ka mid ahay beeraleyda tuulada Shamiinto oo beeraha oo hadda waxaan dhex taaganahay beertii oo qajaarkan dhex taaganahay oo koostada dhex taaganahay koostada waxay ku arkeen tilxiyaalka waa sabireen oo xataa daawo u waynay sabir ay ka qaadeen qar allaha siiyo dad oo micnaha oo ummad wax u qabanayso waaye dhibaatada ugu weyn oo maanta gobolkayna haashata Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle daawo la'aan cudurra imaana daawiisa mintaqayn farmashiya tagay waxa la aqreed isi ku dilaysa ma oo ku buufinay ururka sajad waxaan ka rajaynaynaa shay waliba daawada ay leedahay ayaga aqoon u leh ayaga dadkii loo xil saaray oo gobolka Shabeellaha Dhexe loo xil saaray waxaan ka rajaynaynaa cudur waliba oo yimaada qofka uu madax laga hayo oo kaniini la siiyo alla xanuunkiina hadii la siiyo ma caafimaad ma caafimaad dadkan waa dad khibrad u leh beeraha ka soo baxay jaamacadaha beeraha sajad waxaan ka rabnaa cudurka oo haya beerta inay naga saacidaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته biriga oo na soo booqatay ururka sajad oo xisaabsan dhanka beeraha maanta na soo booqdeen alxamdulillaah ilaahay ayakana ajir iyo xasanaad allah ha siiyo beeraha wax soo saarka beeraha ayay qaabilsan yihiin sidii anaka noo sheegeen marka anakana beeraha dan badan ayaa nagu hayso oo waxaan dhulka waa leenahay oo dhul sidiisa banaa xabad material lahaashadiisu laakiin wuxuu rabaa tacab badan ayuu rabaa wuxuu hadda wax badan aan nahay geedka la yiraahdo Ethiopian waa kane Ethiopian la yiraahdaa gacanta ku haya Ethiopian la yiraahdo wadanka waxa dhibaatada badan u keenay waa asago ayuu sheegin dhulka sidiisa banaa wuxuu rabaa daawo rabaa abuur baa u baahanahay yuuray baa u baahanahay oo daawo badan u baahanahay hal baako oo aan karneed oo $2 joogta xataa magada ka soo booqday oo sajad inay wax badan ee noo qabtaan abuur noo raadiyaan wax badan ee waxay noo arkayaan daawo noo waxay noo arkayaan wax walba ilaahay ku cilmi leh laakiin dadaal fara badan inay muujiyaan ayaan ka sii doonaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhulkeena